maraha hama shidaalka magaalada berbera ayaa waxa uu markii ugu horeeyay ka hadlay go'aanka ay ka gaartay xukuumadda uu ka tirsan yahay hama shidaalka ee muranka badan dhaliyay warbixin warkaas ku saabsan waxa ay noo soo diray axmed saciid maxamed maraha hama kaydka shidaalka berbera shakhs leban saciid cali ayaa markii ugu horeeyay ka hadlay arrinta wareejinta hama shidaalka berbera isagoo soo dhaweeyay go'aanka xukuumadda uu ka tirsan yahay ay la damacsan tahay inay shirkada gaar loo leeyahay ay ku wareejiso gacan ku haynta hama shidaalka berbera aray kale isaga runtiga jawaabi waxa uu weeyay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ugu talagalay hama waanu hagaajinay waa ka shaqaynay meel fiican bay maray amarkiisa laga shaqeeyay wuxuu ugu talagalay haddii aanu helo maalgashi caalamiya iyo ku maxalliya oo aanu wax ku kordhin karayna waa qaadanay nina loo daba fadhiisan maa haddaanu aragnay inay kaga anfac badan tahay oo kaga waxtar badato intii aanna waanu haynay dee waa la eegaynaa haddii ay la anfac noqon weydoonu u aragnay inay wax noo qalma ay waxaasi noqon waayeen oo saxma ay noqon waayaan sidii total ba looga noqdo ma looga noqon laakiin waa tijaabo waxaynu eegaynaa inuu terminaalku hagaago hadduu baditoole hagaagi waayo sida uu maanta yahay maalintii nu wareejinayno iyo halku maray inu wareejinayno siduu yahay hadduu noqon waayo sidii kuwii hore looga soo celiyin baa looga celin doonaa iyaga macnuhu waa la wareejinaya haamaha maaray macnaha aad iminka noo sheegayso dhan haamaha waa la wareejinaya waxaan lagu wareejinayaa shirkadii xasan xaaji hogaamineysa waxaanu ku wareejinayna saaxiibka waxaanu ku wareejinaynaa shirkadaha ay hirsi hogaamineysa maxalliga ah oo haddii heshiiskooda laisla waafaqo ma dhamma heshiiskooda heshiis lalama saxeixa laakiin haddii heshiiskooda iyo laga arkay inay meesha horumar soo kordhinayaan ee dowladdu iyada ikhtiyaar loo maamusho oo leh madaxweynaha jasoorka qaranka jamhuuriyadda soomaaliya maasiina xukuumaddii hore ee cigaal waxay ku wareegtay waxay ka qaaday dad shaima ayay ka qaaday haamaha gacan kuhayntooda waxay ku wareegtay shirkadii total loogu jiray ujeeddada marxuum cigaal xukuumaddiisu ay ka lahaydna total waxay shirkada adduunka laga yaqaano caana oo markaa dalb haddaan ictiraaf lahayn si dalka loo soo aamino oo shirkaduu aaminaan markaa iminka total uu ka saaray madaxweynihii gacan kuhaynta dowladda muddo lagu hayay sanada ah hadda shirkaduu ku wareejinaya shicib oo kuwii hore laga qaaday un lamid a xukuumadda cigaal ka qaaday markaa danta uu ka leeyahay waa maxayna waxay ku kala duwan yihiin maalintiina cigaal xukumaya halkan wadcigu wadcigii maaha maalinta reerka reeraha ugu ladan $100 buu cunaya axmedo reerka leeraha reeruhu ugu ladan $100 buu cunay laakiin maanta reerka reeraha ugu ladan reerka meel dhexaadka maanta $1000 biila ka qaadanaya maanta iyagu billions bay shubayaan total 3 milyan bay shubtay oo ay tiri haamaha 3 milyan baa laga geliya maalinta kamanay gelinba maanta kuwani waxay shubayaan 11 milyan oo 6 milyan oo ka mid a haamaha la gelin waxay inoo qabanayaan iyo waxay inoo gelinayaan iyo sidayno uga shaqaysanayno ino ayaa la shubi doona waxaynu u baahannahay dhuunta badda inoo soo marta hal dhuuno weyn jadka waxaynu ka qaadanaa jabuuta inooga yimaada oo waxa annaga proceska noogu jirayo aanu sanada ku samayn lahayn inaanu jadki samayno inaanu dhuun labaad samayno inaanu taangi cusub soo kordhin taangiyadaynu maanta dayac tiranayn oo dhammayska tiranayn ee saddexda taangiya u dambeeyay madaxweynu dhagax dhigay hadda soconaya ay ka mid yihiin waa horumar ballaadhan oo culus oo aan 20-kii sannado jamhuuriyadda soomaaliland u qabsoomine aynu jirnay ilaa xilligii tootay sidoo kale maareeyaha haamaha shidaalka berbera sheekh saleebaan saciid cali waxa uu iska fogeeyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay hadlo sheegaya inuu isagu soo abaabulay shacab ka gadooday arrinta wareejinta haamaha shidaalka berbera u maalmihii u dambeeyey warbaahinta ka hadlay waxaana hadalladiisii ka mid ahaa laakiin hay-adaha dowladda ee kale runtii shaqaalo badan baa kaga jiray raggii shalay ta hadlaya baadhisteedana iyaga iska leh arrinkaas waa arrin aad iyo aad runtii u qaldan hay-adaha khusaysana axmed saciid maxamed kalsan tv magaalada berbera